maanta oo ay tahay taariikhdu 20-kii bishii shanaad 2019 waxaan bilownay kormeerkii aan ku nimay aniga iyo madax wasaaradda ka tirsan oo agaasima hogaamiyaha dakhliga uu ku jiro gobolka mudug. Kormeerkii aan u nimay baa maanta bilownay. Shirkii ugu horreeyey baa waxaan la galay xisaabiyaha iyo madaxda kale oo ku xigta. Xafiisyadaan kormeernay oo xafiisyada kormeerkoodii baan samaynay. Warbixintii waxaan ka qaadanay gobolka iyo dakhliga soo soo xaroodo iyo duruufaha dakhliga hortaagan iyo waxaasoo dhan warbixinta ahayd baan ka qaadanay. Weli waa bilow, maantaan bilownay. Waa laga yaabaa inaan degmooyin kale tagno oo aan howlahaas u aadno oo kasoo fiirino. Waxaan tegaynaa goobaha dakhliga kasoo xaroodaan, waxaan fiirinaynaa duruufaha goobahaas iyo xaaladahooda, shaqaalaha tiradooda inta goob walba joogta ma ku badan yihiin, ma ka yar yihiin, sidee xaaladoodu tahay, waxaasoo dhan baan u kurgelaynaa. Sidii gobollada kale kormeerkii aan u aadaynay kama duwanaanayo. Waxaan rabnaa haddii rabbi idmo wixii aan aragnahoo wanaagsanna inaan ku abaalmarino, wixii aan aragno sidii gobolladii oo kale hadday aan helana in agshi dowladeed laga qaado. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye in qofku ilaaliyo hantida ummadda, inuusan forgery samayn, inaan lacagta dowladda si kheyru sharci ah aan lagu qaadan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ka wacyigelinayno shaqaalaha wasaaradda. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa riboodku markuu noo soo dhammaado warka oo dhan oo aan soo gabagabayno gobolka kormeerkiisa inaan riboodka aan markaas samayno. Waxaan u mahadcelinayaa meediyaha wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug oo si fiican noo soo dhaweeyey, noona fududeynaya haddii rabbi idmo inaanu xoogaha rasmiga ah oo wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug aan helo. Iyagana waa u mahadcelinayaa. Wixii dambe gadaal baan iska arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.